xilbana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in la eryo wa xilbana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in dalka laga eryo wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya isla markaana waxa ay sheegay in dacwad ka dhana ay gudbiyeena maslaxa Abukar Haaji ayaa warkan faahfaahintiisa ino haya xubnaha matala maamulka Jubaland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay beesha caalamka u gudbiyeen warbixin ka dhana gudoomiyaha howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ka oo dhawaan ka sheegay shirki golaha amaanka ee qaramada midoobay ee qabsomay 22kii bishan May in heshiiskii ay wada galeen Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe madaxweynaha Jubaland iyo xubnihii isbeddel doonka Jubaland kamid ahaa oo ahaa mid qabiil ee uu sanahayn mid ay ku heshiiyeen dhammaan dadka reer Jubaland mudanayaasha ka soo jeeda Jubaland ee warqadan saxay oo ay tiradoodu dhan tahay 18 xubnood ayaa si gaar ah ugu eedeeyay Mr. Madeira in uu qiil u yeelayo xasilooni darri dawladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay ka wado gobolka Gedo isagoo dafiraya heshiiska Ahmed Madobe uu la gaaray siyaasiyiin diidanaa doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo heshiiskaasi waxa horay u taageeray inta badan xubnaha ugu muhiimsan beesha caalamka sida wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo safaarado ay ka mid yihiin Mareykanka, EU, UK iyo Sweden ayaa lagu yiri warqadda ay u gudbiyeen beesha caalamka ugu dambeyn waxa guud ahaanba midowga Afrika ee AMISOM hoggaankiisa gaar ahaan gudoomiyaha midowga Afrika ay u sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in qof kale uu u soo magacaabo booska iminka uu joogo Francisco Madeira maadaama sida ay yiraahdeen uu ku fashilmay howlihii xafiiskiisa uuna ku dhex milmay siyaasadda dalka isagoo caqabad ku ah xasiloonida dalka oo si dhab ah u hirgasha faafayna dheeraadna waxay ka soo baxayaan shil gaari oo dad badan ay ku dhinteen kaasi oo ka dhacay degmada Holwadaag ee gobolkan Banaadir Libanur Xasan inta la xaqiijiyay 10 qofood ayaa geeriyootay halka tiro kale ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen kadib markii gaari xamuul ah oo fariinka goostay oo xalay dad badan ku jeeray isgooyska degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir gaariga jeeray dadkaas oo ah nooca loo yaqaan indhatare ama sjid waxaa la sheegay inuu waday wiil aan khibrad u lahayn isla markaana uu bareega goostay sidaasina uu ku laayay dadkan iyadoo xilligaasi uu isgoysku ahaa mid mashquul badan gudoomiyaha degmada oo shilkaasi ka dhacay ee Holwadaag Mustafa Khayre iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka ayaa gaaray goobta wuxuuna gudoomiyuhu warbaahinta u sheegay in dadka shilkaasi ku dhintay ay kor u dhaafayaan 10 qofood sidoo kale gudoomiyaha Mustafa Khayre waxa uu sheegay in markii laga soo taago 10 qof ee geeriyootay ay jiraan dad kale oo shilka ku dhaawacmay kuwaas oo qaarkood oo dhaawacoodu yahay mid halis ah isla markaana loola cararay isbitaalada Muqdisho inta dhimataallahu naxristo sidaad aragteen baydinka laftirkiina bahdeena saxaafada waxa dhacay qasaare aad u ballaaran wada gaari sidii loo sheegay laakiin wada ma uusanayn wuxuu ahaa dadka Kirishbeega caawiyay darawalku ahaa ama wadahu ahaa waxa ka tagay darawalkii ka tagay wadihii soo waxa soo waday ninkii ku xogay ama Kirishbeega soo waday gaariga waxayna ka soo dhaqaaqeen shirkadda Hormuud agteeda ka soo dhaqaaqeen nasiib darro wuxuu xakamay waay wadihii gaariga markaasii waday gaarigii wadatankiisa waxa xakamay waay waxay noqotay in uu soo furin goosta gaariga meesha uu shirka ka dhacan hadaan idin sheego isgooyska Holwadaag amma xaafada la yiraahdo shanta geed meeshaas uu ka dhacay nasiib darro gaarigii markuu xakamay waajidku soo galay waxay ahayd meel aad u saxmad badan buuq badan xilli maqrib oo kala gadoonna waa ahayd bajaajyo meel taagnaa dad iska socday meeshaana u jeedaan oo kaalinka shidaal laftirkeeda wixii isku maray tira saxa hadda ma sheegi karno laakiin sida hadda wararka nagu soo gaaraya in ka badan 10 qof oo meeshaas ku nafuusay qaar kalena way ku dhaawacmeen laakiin tira hadda saxa ma jiraan waayo waxa dhici kara dhaawac badan oo hadda la qaaday inay jidka ama ku sii dhinteen qaarna sidana loo sheegaba isbitaalada ku dhinteen marka waxaan leenahay waa masiibo dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in la masuqmaasuqay qalabka loogu talagalay la dagaalanka COVID-19 ee dowladaha caalamka ugu deeqeen Soomaaliya Cabdistaar Xaaj Cali ayaa warka faahfaahintiisa noo haya wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdullaahi oo la hadlay idaacadda kulmiye
ayaa ka jawaabay hadal dhawaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shareef Sheikh Ahmed. Wasiirku xigeenka ayaa sheegay in aysan jirin qalab caafimaad oo dawladda soo galay kaasoo lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in qalabkaasi loogu talagalay in loogu adeego dadka uu soo rito xanuunka COVID-19 isla marxaantaana si isla xisaabtan ahaan loo siiyay maamul goboleedyada dalka. Walaal waxaad si ma jiri karaan aniga dhinaceena ka wasaaradda caafimaadka aan ilaa iyo hadda arrin noocaas oo kale maynaan arkin. Wax kale dad kale arkayna dee anagu ma dhihi karno, waa aragtay iyo ma arkin ma dhihi karno, laakiin dadaalka aan muujinayna waxay tahay in agabkaasi qofka muwaadinka ee uu baahan yahay uu gaaro. Dowladda federaalka Soomaaliya mar alla markii arrintani COVID-19 uu kusoo saaiday waxa weeyaan agabyada iyo adeegyada maxaan idhaahdaa si siman ayay dowlad goboleedyadoo dhan ay ku qaybisaa. Wixiina soo gaaray oo annaga gacantayada soo galayna dee waa la socda si transparent ku jirto oo aan idinkuna idinla socodsiino, dadka wararka tabiyana la socodsiino ayaaba indhahaad ku haysaan. Ma jiraan wax la yidhaahdo gaabis, waxaa jira laakiin tabaryari way jiri kartaa. Wixii tabaryaro noo geysa mooyaane meel walbana waan gaarsiinaynaa. Dhintanna annaga ka dowladda federaalka mowqif baaba nooga cad oo ah in qodobkan COVID-19 wax siyaasad arrimihii qof siyaasad iyo arrimahaasi ku lugu leh annagu aanan maxaan daadaay il gaara aan ku fiirsanayn uusan jirin arrin la siyaasadeyn karan ayaan ahay oo ilaahay kudiisa adduunyadan oo dhan ay ku habsatay weyaan soomaalina dee uma gaar ahaan hadda adduunka oo dhan buu cudurka ku dhacay. Dadaalkayagu waan wadaynaa tabarteedu ay tahay waana la tacaalaynaa qof walba oo inshaallah. Hadalkan ka soo yeeray wasiirku xigeenka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shareef Sheikh Ahmed oo dawladda Soomaaliya ku eedeeyay in qalabkii loogu talagalay coronavirus ee loogu keenay deeq ahaan suuqyada Muqdisho lagu arkay isla mar ahaantaana la musuqmaasuqay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyr ayaa gudoomiyay shir looga hadlayo la dagaalanka coronavirus. Xasan Cali Qeyr ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xalli gudoomiyay shirka joogtada ahaa ee gudiga qaran ee xakamaynta cudurka COVID-19. Shirkaas waxaa xalli ka qayb galay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor, waxaana looga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladii u dambeeyay ee deegaanada galmudug iyo saameynta uu ku leeyahay cudurka COVID-19. Shirka ayaa lagu go'aamiyay in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo deegaanada dowlad goboleedyada iyo xaaladaha daran ka jiraan kuwaasoo galmudug ay ka mid tahay. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa la sheegay in shalay cudurka coronavirus ay u geeriyootay 6 qofood, halka 31 qofood oo kalena ay la ildaran yihiin kuwaasoo lagu dabiibayo haatan isbitaalada magaalada Cadaado, sida ay keenan oo xaqiijin mas'uuliyiinta caafimaadka ee degmada. Maamulka degmada Cadaado ayaa durbadiiba soo saaray amro cusub kuwa oo looga hortagayo cudurka coronavirus. Amradaas waxaa ka mid ah joojinta qaadka la keeno degmada, kaasoo si caadi ah markii hore u iman jiray, in la xiro maqaayadaha iyo masaajidada degmada lana joojiyo isku imaatinka bulshada. Gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa laamaha ammaanka faray in si degdeg ah loo hirgeliyo amradan cusub ee lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus. Warbixintii u dambeysay ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee ka soo saartay coronavirus waxaa lagu sheegay in dalka laga diiwaangeliyay 22 kiis oo cudurka COVID-19 ah, halka 1 qof oo u geeriyooday iyo 18 qof oo ka bogsatay xanuunka. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 1711 xaaladood. Tirada bogsashada ayaa gaartay 283 ruux, halka inta la og yahay 67 qofoodna loo diiwaangeliyay inay u geeriyoodeen cudurkaasa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu eedeeyay inuu si gaar ah u isticmaalay lacagii loogu talagalay dadka magaalada Baladweyne oo ay daadad barakiciyeen. Xalad Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa ino haya. Mar uu la hadlay radio kulmiye Qaasim Maxamuud maalin maareeyay garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne, ayuu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku eedeeyay inuu lunsaday lacagii dowladda Soomaaliya ugu talagashay in uu gurmado dadkii ka barakacay magaalada Baladweyne iyo deegaanada kale, kuwaas uu sameeyay fatahaadda wiibiga Shabeelle. Qaasim Maxamuud maalin maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne ayaa sheegay in lacag dhan $500,000 oo ay bixisay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo lagu talagalay wax ka qabashada fatahaadaha wiibiga Shabeelle, in lacagahaasi lala fadhiyo magaalada Baladweyne sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Qaasim Maxamuud Maalin oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dadka reer Baladweyne ay u baahan yihiin in loo soo gurmado, isagoona sheegay in fatahaadda wiibiga Shabeelle ay dadkan ugu darsameen cudurro halis ah, kuwaasoo ka dilaacay biyaha wiibiga.
1,400,000 dollar oo 600 ay bixiyeen Djibouti 500 oo kuna ee maaragtay ay bixiyeen dawladda federaalka adeer lacagtaas balaweyna lala fadhax fadhiya boorsayna ku jirtaa madaxweynaha ayaana masuuliyadii Hirshabeelle ah asiga boorsadii ku haysta dadkii masaakiinta ahayna hadda way barakeen wayna baaba ayaan uu nafiisanaya oo ma dulqaado karo mana yeelayno mana u dulqaado doono iiraan hadana inuu wadashan ila ziiraha taalaas ma falka deeqbixiyasha dhamaan wax aag saliida dadka masaakiinta ma sii karaan oo gobolkii Iiraan ka barakacay oo ma aragtay waxaan aragtay ilaa maanta ilaa maalintii barci barakaceen madaxweynaha Hirshabeelle ugu weynyahay madaxweyne xigeenka dhamaan iyo gudoomiyaha baarlamaanka mas-uuliyad darro meeshaas ka dhacday waa arrin nasiib darro ah dadkaas dawadada indhaha ka dhacay ma garan hadalkan ka soo baxay maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadaya xilli hore madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in lacag fara badan dawladda Soomaaliya ugu deeqday kuwaas oo lagu hortagayo fatahaadda wibiga Shabeelle oo ka geysto deegaanada maamulka Hirshabeelle wasaaradda caafimaadka Hirshabeellena waxay dalbatay in la diiwaangeliyo dadka ku geeriyoonaya deegaanada maamulkaasi Bashiir Cali Daahir ayaa ino soo waramay Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay masuuliyiinta maamulka degmada Jowhar in ay diiwaangeliyaan cid walba dhimanayso kuna dhimanayso gudaha magaalada Jowhar taasoo ay ugu baaqday masuuliyiinta maamulka degmada Jowhar in ay diiwaangeliyaan dadka ku dhimanaya gudaha magaalada Jowhar wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in la helo dadka caabuqa coronaviruska ugu geeriyoonayo xaafadaha magaalada Jowhar taasoo loo baahan yahay in la helo liis saxan oo ah cidii u dhimata caabuqa coronavirus oo na soo gaarin xarunta wasaaradda caafimaadka ee karantiilka ee ka hirgelisay gudaha magaalada Jowhar duqa magaalada iyo gudoomiyaha degmada tan inay macnaha nagala qayb galaan kuna daydaan sida gobolka Banaadir hawsha ay wadaan inay inta ka qabtaan hadii aad leedahay inay inta ka qabtaan oo ugu horeeyso statistikada ama ka warqabka dadka ku dhiman haya oo aan soo marin isbitaalada aad bay u tir badan yihiin marka waxaan rabnaa sida gobolka Banaadir inaan xisaabtano meeqa naga dhimatay imisa kor u kacday graafka dhimashada ay kor u kacday inaan macnaha ay la socdaan qof kasta oo dhinta oo hadda ka dambeeyayna in la diiwaan gasho oo ay degmada ay u diiwaan gashan taan rabnaa in la diiwaan gasho ama cudurkan ha u dhinto ama cudur kale ha u dhinto sida waddankaba uu doortay oo nationalka ama qarankuba sida uu doortay ayaan doonayna arrinkan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii muddooyinka la soo dhaafay caabuqa coronaviruska uu ku sii kordhayay deegaanada Hirshabeelle kaasoo kiisas aad u fara badan ay soo sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan kaasoo ay ku sheegeen in ay dadka barakacayaasha ee degan duleedka magaalada Beledweyne ee kasoo barakacay fatahaadda wibiga Shabeelle dad qaba caabuqa cudurka coronavirus ay halkaas ugu geeriyoonayaan kuwa kalena ay la ildaran yihiin Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye, Jowhar.